بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوات دقيقة ديال برامج كي تدبات كي صومالي لان hadaan oo kale ayaa dhigaysteel barnaamijka la socotaan radio Hargeysa waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay dulkaaga lagu hoga harkiisa lagu nasta halkaasa lagu dega dabaadkan waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa si wada jir ah u shaaciyay in ay imtixaan gali doonaan 5200 shaqaale ku meel gaar ah kuwaas oo la rabo in ay soo gudbaan 600 oo shaqaale shaqaalaha imtixaanka gali doona waa macallimiin ah 4809 halka 3206 ay noqon doonaan shaqaalaha xarumaha wasaaradda waxbarashada shirkan oo ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda waxa uu go'reen ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Khalid Jaamac Qodax waxa uu faahfaahin ka bixiyay shuruudaha iyo nidaamka loo qaadanayo shaqaalaha isugu jira barayaasha dugsiyada dawladda iyo shaqaalaha ka hawlgali doona goobaha waxbarashada runtii wasiirka iyo hawlwadeenadiisa waxaan uga mahadnaqayaa in muddooyinka ugu dambeeyay aan ka wada shaqeynaynay marka koowaad harta inaan sugno dhammaan shaqaalaha gaar ahaan macallimiinta ku meel gaarka ah ee wasaaradda runtii u diiwaan gashan ama ka shaqeeya taasi oo runtii muddooyinka ugu dambeeyay aan sugeynay min gobol ilaa degmo dhammaan shaqaalahaasi oo tiradoodu dhammaatay marka 5200 shaqaale oo u badan macallimiin ku meel gaara runtii taasi waxay keentay in aanu sameyno guddi farsamo oo ka shaqeysa hawshaasi iyo nidaamkaasi runtii loo dadajin lahaa loo hirgelin lahaa shaqaalaysiinta macallimiintaasi iyada oo tixgelin iyo baahida wasaaraddu ay soo gudbisay runtii tixgelin iyo mudnaanta koowaad la siinayo baahidaasoo markaa ku salaysnayd qorshe sanadeedka guud ee qaranka iyo tagaarka ee wasaaradda waxbarashada oo annaguna ka duuleynay baahidii markaa wasaaraddu ay soo gudbisay markaa in lagu saleeyo taasi oo keentay in 23-ka degmo doorasho ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland loo qaybiyo tirada guud ee miisaaniyadda ugu jirtay markaa wasaaradda waxbarashada waxa rajaynaynaa in dhowaan runtii wiiga soo socda aan hawshaasi bilaabi doono imtixaan qaadista lagana bilaabi doono dhammaan 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waaweyn shaqaalaha aan ku guuleysan imtixaanku inay noqon doonaan shaqaale runtii sii jooga wasaaradda oo sii shaqeeya iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono siday u kala sarreeyaan ama kala yacnihii u kala dhibca sarreeyaan imtixaanku wuxuu noqday hanaanka keliyata ee xeerka iyo nidaamyada qaranku ay jideeyeen ee lagu kala saari karo si cadaalada shaqaalaha u tartamaya taasi oo runtii wasaaradda aan ka wada shaqeynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey in la sugo xogta dhabta ah ee qofka iyadoo la eegayo kaarka muwaadinka uu sito iyadoo loo eegayo shuruudaha u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha ee xeerka shaqaaluhu jideeyey ee ah in qofka shaqaale noqonaya shuruudaha uu buuxinayo oo dhan la hubiyo sida inuu yahay Soomaalilander inuu da'dii gaadhay inuu aqoonteedii leeyahay inuu dambi la'aan yahay iyo runtii inuu kartida iyo waayaragnimadaasi leeyahay iyo sidoo kale ta ugu muhiimsan oo ah inuu yahay qof ku meel gaar ah oo marka hore joogay wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorno waxa uu sheegay in shaqaalahaasi ay ahaayeen kuwa ku meel gaar ah waxaanu sharaxay in degmooyinka loo qaybin doono waxaana lagu qaybin doonaa tirada ardayda dugsiyada ku jirta ee degmooyinka dalka sida ay u kala badan yihiin runtii hawshaas oo muddo aanu si wada jir ah aan ugu mashquulsanayn oo muddadaana ay nagu qaadatay sida laysu waafajinayo
شروط كواد وآه إن لقاته برا أقول له وحرفت له وأرديه وحبر كرا لبا يدو تحجري لسين أيو معلمين تا مارت كميل قار كا المدة الصورة جيسي يدو تحجري لسين أيو باهي ذكر الدون أي دكسيات وقوان يدو اللي تحجري أيو شرعية شغالين شغالها الدولة أو أي تهاي إن ترتب فرن أي موادين تو قلان iyadoo la tixgelinayo isku miisaamida degmooyinka iyo gobolada shuruud waxyaabahaas oo markii aan isla eegnay waxa la isla qaatay in marka hore la tirakoobo oo la hayo xogta macallimiinta iyo shaqaalaha ku beelgaarka ee wasaaradda waxbarashada jooga oo wasaaradda waxbarashadu ay horeb u haysay laakiin aanu hay'adda shaqaalaha la wadaagno hay'adda shaqaaluhuna ay nala hubiso maadaama ay mas'uul ka tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha dawladda inta markii aanu eegnay waxa soo baxay 5212 aan muwaadin oo ku meelgaar uga shaqeeya oo 4600 iyo tiro dheeraad ay yihiin macallimiin waxaan markaa la isla qaatay in iyadoo 6400 la eegayo degmooyinka loo qaybiyo oo degmo walba tirada macallimiinta ee loo qoraya ay la mid noqoto saamiga ay ku leedahay ardayda dugsiyada dawladda dhigta marka waxa loo kala macallimiin badan ayaa sida loo kala arday badan yahay liiskan ugu gudbinay aan isla qaadanay wasaaradda waxbarashada hay'adda shaqaaluhu ay hay'adda shaqaaluhu ay imtixaan ka qaadaysa hay'adda shaqaalaha ayaa ogeysiin doonta degmo iyo gobol walba waqtiga ay imtixaanka ka qaadayso marka macallimiinta iyo shaqaalaha tabareerka waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan maaragtay warka ay soo saari doonto hay'adda shaqaaluhu oo ay sheegi doonto taariikhda iyo meesha lagu qaaday iyo qalabka loo qaadayo waxaa la shaqayn doonta si guud waxaa la shaqayn doonta guddi farsamo oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan laakiin hay'adda shaqaalaha ayaa imtixaan qaadista iyo hawsha uu sharcigu u siiyey in ayadu mas'uul ka tahay shaqaalaha tabareeriga ee degmo kasta jooga waxay u tartamayaan tirada macallimiinta ee loo qoondeeyey marka hay'adda shaqaaluhu soo saarto tusaale ahaan haddii degmo loo qoondeeyey 20 macallin hay'adda shaqaaluhu halkaan ay joogaan 100 marka shaqaaluhu ku meel gaara hay'adda shaqaaluhu markay soo kala horaysiiso siday u kala sareeyeen hay'adda shaqaalaha ayaa soo gudbinaysa 20 ka ugu sareeyay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gobolkaas loo gudbinaya isaga ayaa iskuulada ku kala qoraya inta kalena waxay noqonaysaa shaqaalaha ku meelgaarka shaqaale sugayaal ah oo marka fursad kale soo baxdaan aan shaqaale kale laga qaadin halkaas uu laga qaado wasiirku waxa kale oo meel adag ka istaagay inaan xarumaha iyo goobaha waxbarashadu aanay qaadan karin shaqaale ku meelgaadha waxaanu sheegay in la fulinayo wareegtadii madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray shaqaale dambe oo ku meelgaadha oo dugsi ama xafiis waxbarashadu leedahay la keenayo ilaa iyo ogoraansho qoraala laga helo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa sidaa loo yeelayaa waxaa go'aankaas ku xiran yahay wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee sheegaysa inaan shaqaale dambe oo ku meel gaadha haddii aan baahidaa aanay soo caddaynin cidda wixil saaran marka waxaan leeyahay fursad fiican weeye shuruudihii la eegayo dhanna way dabaqaysaa maarte tartankii furnaa way dabaqaysaa xirfadii inuu macallinku leeyahay way dabaqaysaa ku meel gaadhkii oo la tixgeliyeyna way dabaqaysaa degmooyinkii iyo oo si cadaalada loogu qaybiyeyna way dabaqaysaa iyadana guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa idir barnaamijkan xiga kulmi doono nabadgelyo